assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada daawadayaal kanaalka barasho, magacaygu waa Khaalid Cabdirashiid. Qisada aan doonayo maanta inaan idiin soo gudbiyo waa qisadii aniga igula yaabka badneed intaan qiso soo duuway. Waa qisadii igula yaabka badneed aan arko. Qisadani waxa ay dhex martay laba nin saaxiib lillaahi ah, laba nin alla dartii ku saaxiibtay, waana dadkii hore ee wanaagsanaa. Haddaba qisadu waxa ay ku bilaabanaysaa sidatan. Nin ka mid ah dadkii hore ee saalixiinta ah, kaa oo lahaa wiil ay alla dartii u walaalowin, wuxuuna ahaa mid alla ka cabsi badan. Inkastoo labadoodu ay hal meel wada joogin, haddana saaxiibkii sannad kasta ayuu soo booqan jiray mar. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa la soo gaaray xilligii uu soo booqan lahaa saaxiibkii ay alla dartii ku saaxiibeen. Gurigiisii ayuu tegay, albaabka ayuuna garaacay. Xaaskiisii ayaa ku tiri, waaya cidda albaabka garaacayso. Saaxiibkii ayaa ku yiri, waa walaalka ay alla dartii ku walaalowin ninkaaga, asaga ayaana soo booqday. Xaaskiisii ayaa ku tiri, wuu tegay oo xaaba ayuu soo ururinayaa, allana kuma soo celiya nabad. Waxayna bilowday inay ku habaarto wax kastoo xumaan ah. Ninkii wuu yaabay, wuxuu la yaabay naagtaani ninkeeda habaaraysa. Asagoo taagan albaabkii ayuu arkay saaxiibkiis oo ka soo socda meel buur ah oo guriga u dhow. Waaba asagii oo sita libaax ay dusha u saaran tahay xaabo, gacantana uu ku sita faas ama wax lagu gooya xaawada. Dabadeed wuu yimi, saaxiibkii ayuu salaamay, guriga ayayna wada galeen. Kadib xaawadii ayuu soo xareeyey, libaaxii ayuuna ku yiri, orodoo bax, allaha ku barakeeye. Markii uu soo galay saaxiibkiisa, xaaskiisa waxa ay bilowday inay cayso, afka u taagto, aflagaadayii xumaan oo dhan iskugu darto. Ninkeedana wax jawaab ah muusan u celinin. Dabadeed wuxuu la fadhiistay saaxiibkii booqashada ugu yimi, wax ayayna wada cuneen. Dabadeed saaxiibkii wuu iska tegay, asagoo la yaaban sabarka ninkani saaxiibkiisa ah. Markii la gaaray sannadkii xigay, gaar ahaan xilligii uu soo booqan jiray saaxiibkii, ayuu soo laabtay si uu u soo booqdo saaxiibkii. Laakiin markaani wuxuu doonay inuu kula kulmo buurta agteeda. Waa buurtii uu ka soo baxay ee asagoo sita libaax dusha xaaba u saaran. Markii uu buurta tagay ayuu waxa uu arkay, isla libaaxii ee uu saaxiibkii xaabada ku sitay ayuu meel dheer ka arkay, kaasoo wax laynaya. Xayawaanadii duurjoogtana aanan wax asaxaan ah u falaynin. Aad ayuu la yaabay. Markii uu go'aansaday inuu aado guriga saaxiibkii, wuxuu soo xasuusay xaaskiisii caydeeda, wuxuuna doortay inuu halkaa saaxiibkiis ku sugo ilaa uu ka arkayo. Muddo badan ayuu sugay saaxiibkii, wuxuu yidhi, halaan kadib saaxiibkii ma sugi karo ee gurigiisa ayaan tagayaa, laga yaabaa asaga inuu joogo guriga uusan maanta soo bixine. Kadib wuxuu aaday gurigii, albaabka ayuuna garaacay. Xaaskii saaxiibkiis ayaa ku tiri, waaya cidda garaacaysa albaabka. Markaasuu saaxiibkiis ku yidhi, waa ninkaaga walaalkii ay alla dartii ku walaalowin. Xaaskiisa ayaa ku tiri, soo dhowow, soo dhowow, fadhiiso, wuu imaanayaa insha allah khayr iyo caafimaad isagoo qabo. Ninkii intuu fadhiistay ayuu yaabay xaaskii saaxiibkiis markuu arkay iyadoo ku hadlaysa hadal jilicsan. Ilbiriqsiyo kadib waxaa yimi saaxiibkiis oo dhabarka ku sida xaabo. Arrinkii mar kale ayuu haddana la yaabay. Markuu soo gaaray ilinka guriga ayuu salaamay, waxayna wada galeen guriga. Dabadeed way fadhiiseen. Xaaskii saaxiibkii ayaa u keentay cunto aad u macaan, iyadoo weliba ku hadlaysa hadal dabacsan, jacayl iyo ixtiraam uu ka muuqdo. Ninkii ayaa mar kale yaabay markii uu arkay xaaska saaxiibkii oo ku hadlayso hadallo jilicsan, ixtiraam iyo jacayl uu ka muuqdo. Markii uu bixiraba ayuu saaxiibkii ku yidhi, warniyow, aniga waxaan doonayaa inaan su'aal ku weydiiyo. Sannadkii hore ee lasoo dhaafay ayaan kuu imi, waxaan xaaskaaga afkeeda ka maqlay ereya aan afkayga soo marin karin, aan ka baqayo inuu alla ii xisaabiyo. Sidoo kale waxaan ku arkay adoo buurta xaggeeda ka soo socdo oo sita libaax ay dusha u saaran tahay xaabo. Sannadkan markaan kuu imina, waxaan arkay xaaskaaga oo ku hadlaysa hadallo jilicsan, ixtiraam iyo jacayl uu ka muuqdo, kaa oo aanan ahayn hadalladii ay kugula hadlaysay sannadkii hore. Adigana guriga waxaa timi adigoo xaabo dhabarka ku sido aanan libaax dhabarkiisa ahayn. Sannadkii horena waxaa xaabada ku siday libaaxa dushiisa. Ee sidee niyahu wax u jiraan? Waxaan aan arkayo sannadkii horena sidaan ma ahayn, sannadkanna si ka dugan aan arkayaa. Sidee wax u jiraan? Waxa aan arkay iga dhaadhici. Markaa ayuu ninkii u jawaabay, wuxuuna ku yidhi, warniyow, ma adigaaba war hayabo, war aan hadda ku siiyo. Xaaskaygii hore aan qabay way geeriyootay, waxaana ahaa mid dhibkeeda iyo dabeecadeedaba u sabro. Markastana agteeda waan ku daali jiray, anigana waan u dulqaadan jiray. Alla wuxuu ii fududeeyey libaax ay dadkoo dhan ka wada baqayaan in dushiisa aan xaabo soo saarto.
xaabana aan ku soo rarto ilaa gurigeyga ilaa meesha aan ka soo guro. Waxaasoo dhanna waxaan ku helay sabarkii aan u sabri jiray xaaskaygii hore ee iga geeriyoonaysay. Markii ay geeriyootay xaaskaygii hore, waxaan guursaday xaaskaani wanaagsan, markastana agteeda waxaan ka helaa raaxo iyo degnaan. Libaaxiina sidii ayuu iga tegay, aniga ayaana xaabada dushiida ku soo qaado. Ilaahayna laba iskuuguma kay darin. Hore waxaan u haystay xaas, aflagaado, caay. Guriga marka imaada aan waxyaabo xunxun kala kulmay, gurigana waxaan ka bixi jiray anigoo daalan. Sidaa darteed, Alla wuxuu ii fudiyey inaan libaax laga baqo dushiisa aan xaabo ku soo qaato. Laakiin hadda waxaan haystaa xaas wanaagsan. Guriga markaan ka baxayana aan si raaxo leh uga baxo, markaan ku soo laabanayana aan si raaxo leh ugu soo laabto. Libaaxiina sidaa darteed ayuu ku tegay. Saaxiibkii ayaa ku yiri, "Run ayaa sheegtay, intaanan imaanin gurigaaga ka hor, waxaan soo maray buurta guriga u dhow, waxaan arkay libaaxii Alla kuu fudiyey in aad wax ku soo rarato, kaa oo ku kaalmeyn jiray, hadalkaaga qaadan jiray, amarkaagana ku socon jiray. Waxaan arkay asagoo xoog weyn xayawaanada laynayo, aanan wax asxaana u falaynin. Durbadiina meesha waan ka soo tegay, cabsiyaan isaga ka baqayo in uu waxyeelo i gaarsiiyo." Saaxiibkii ayaa ku yiri, "Libaaxii aad arki jirtay markasta isuu qaabili jiray, markaan u waco ii imaan jiray, amarkayga qaadan jiray, xitaa agtiisa aan seexan jiray anigoo aanan wax barobaleem ah dareemin. Weliba markaan agtiisa jiifo waxaan dareemi jiray amni. Maanta waxaa laga yaabaa haddii uu arko inuu dhib i gaarsiiyo. Wax kastana waxay ku jiraan gacanta Alle walaalkayga. Cidduu doono ayuu wax u fududeeyaa waqtiguu doono." Haddaba qisadeeni halkaa ayay ku dhammaatay. Run ahaantii qisadaani markii aan qorayay aad ayay iga yaabisay. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad ka hesheen idinkana like saara si aan u ogaado in laga helay qisadaani. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Waxaanu idin leenahay farxad ku waara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.